السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خيرت شرفت مدن نعاو حنا لكن نفسو قدبنا يا مشين كبرينسي اوتوماتيك انكبيتر اه وانك كان ودك يا انجريسكا مشين كذا سؤال مشين دي اللعية من قرحية وكنتا دقيقة ان هو يلان يا بلان مركا ان الهي بانوف الدي برنامج كم حسو دي مدسة الحسبوعة عاو هبينكي كوي لاتنات وحن عاو دي لوداق يا قيبتي كواد وكنتا ودي اللعضي ان اسو ورجيي كرتونكي ان كسي حنانين يا عاو كرتون كاسانو بنيي وكن دقيقي ان وانو عكمدا بريد لده وايت لغران ستار oo ah laying chicken ama digaaga ku fiican dalmada ukunta afar bilood iyo xogeyn beena ku dhalaan biyihii iyo cuntadoodiina xagga sanu diyaariyay waa karton qayb kalena waxay wadaa shaqadii oo mashiinkii ayaa dilacinaya waa kan mashiinkii aan hadda ka horin la wadaagi jiray iyo digaagii kale ee dilacayay ee ku dhex jira sadaratan waa ukunta iyo marba mid qaraxayso insha Allah bari baan rajaynayaa inaan kasoo dhameystiro waa 70 dheeraad oo kun ayaa ku jirta ilaa hadda wax kontan ku dhawdhow ayaa dilacay saad ka dhex aragtaan mashiinka waxaan rajaynayaa waa mashiinkii ugu horeeyay ee gobolka Sool ama Laas Caanood ku dhex qarxiya ukuntan intaan hadda ka warhayo Ilaahay baa og ogaalka iyo in id kale ka horeysay marka waxaan rajaynayaa mashiinkan inaan ku guuleysano waxa gaas waa temperature-ki iyo humidity-gi ukunta uu digaagu mashiinka ku qarxinayay halka waxaad aragtaan digaag nolosha cusub tahay oo idinka soo eegaya hello world ayaan leenahay welcome to the world and we wish you a good future and good laying eggs like your mother marka waxa weeye way isla socon doonaa insha Allah safarka dheer ay soo mareen video baan ka diyaariyay markii ukuntii soo gaadhay waxaan halkan si weyn uga mahadcelinayaa saaxiibadayda sharafta badan oo hawshan igula jiray injineer Axmed Gaas iyo injineer Mukhtar Axmed Roble oo qayb weyn iga qayb qaatay barnaamijkan qarxinta ukuntan iyo digaaga oo garab weyn igu ahaa aad baad mahadsantihiin filinkan waa soo wadaa wada socod wacan iyo wada shaqeyn wacan cidi alaal cidi jecel insha Allah inaan kala faa'iideysanana oo mashruuc digaag ku tala jirtana waa soo dhaweynayaa sida iyo habeen wacan oo wanaagsan dhammaantiin waxaan leeyahay wax soo saar ha la yeesho dalkeenna ha laga shaqeysto maxay ahayd ha la dadaalo horumar ha la soo kordhiyo ummadana waxay u baahan tahay ha loo faa'iideeyo waa inaan ka maarannaa digaaga iyo ukunta laynooga keenayo Yemen iyo Carabaha in wadankeena mid hawo fiican iyo nidaam fiican wadankeena yaala aan barana oo insha Allah inagu isku filana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.